الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكلمة بلا دكتان ومركلة يبقى نمشي دينا تكلس وعطينا أيرو تي في. طبعا مالتا وحنو وريسي بلاران لي لندونا وقاميها أغدقاقة أو دي ستيت مدن دكتور علي إبراهيم بحر وعنو كوري سندونا الرمى الدورة وكتح اللغة قدهان بلوينها أو دي ستيت يا سياسة دا أو دي ستيت مركة كوبات مدن كسوري بوا أيرو تي في. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أبروني سحقة أبروني برنامج كأجاء دكتور دوي سواتكم أحسن تهاي وحا كلا رنتي مهان لدتك إن دي سنية رنتي قدية دان أدل سي موثمد رغيني وحكو قادان وانا دوهي وياهي مدانا وحدوني يا بالمركو كوبات إنا وحكاوي ديو حالة دو قود دوينها يسياسة دا أدهوغانك وحيسي أدل سي موثمد وحبل نوغشيك هالكي وحمريان iyo arrimaha hadda ka taagan guud ahaan muddada soo dhawaa markale waan maasantahay abrone wuxuu su'aal fiican weeyeen aan wax weeyo jeedadan u abuuray elderly state movement ujeedada ay leedahayna wax weeyeen runtii in waa multiple oo dhowa waa ballaaran tahay focus-keyga hadda wuxuu ahaa intii aan bilownay arrintan bal sidaan qadiyadda awdal runtii meel u gaarsiin lahayd kow oo aanu dadka ula wadaagi ahayn dadka iyaga iyo adduunkaba ula wadaagi ahayn dhibaatada awdal ka taagan oo muddo laga aamusnaa taasaa horta kulley annaga noo ahayd arrimihii aan ku dhaqaaqnay dhul badan baan la hoos galay of course qadiyad markaad u dhaqaaqdana kolba meesha ay gasho burka ay gasho baad ka daba galaysaa waxna ilaa aad u dhaqaaqdo banaanka intaad ka joogto ma ogaan kartid keliya waxa weeyeen waxyaabo badan oo aan samaynay baa jirta meel kastana aan ka ridnay messageka hore oo marka aan runtii ku dhaqaaqnay wuxuu ahaa bal dadka iyaga inaan wacyi kelin marka hore ay fahmaan problemkan ma anagu unba aragnaa mise way nala arkaan kulley way noo soo baxday taasi dadku inay dhibaatada arkaan oo waad ogtahay oo dhalinyartaas mudaharaada badan bay ka dhigeen iyo hooyooyinku qadiyadii MOU-ga markii ay dhacday taasi waxay ku tusaysaa dadku inay dhulkooga ilaashanayaan inaan dhulka la iibin karin waxaa kaloo ogtahay oo ku baraarujinay dadka dhibaatooyinka ka dhacaya xariga iyo dilka iyo maaragtay ummadda lagu hayo oo dhalinyar badan runtii ay ka jawaabeen taasi waxa weeyeen horta waata dadka iyaga wadagelintooda iyo xiriirkooga iyo sidaan u gaari lahayn ta kale waxa weeyeen qadiyada lafteeda sidaan ula wadaagi lahayn ummadda soomaaliyeeda kale oo iyana runtii dadku especially markii MOU-gani soo baxay oo dadka soomaaliyeed ka filceliyey dowladda federaalkiina ay si adag u jawaabtay ummadduna ayna tustay dareen odhanaya war waa soo jeednaayo dhulkan weligii loo dagaalami jiray si yar lagu qaadan maayo dowladaha aan gaadhnay oo aan wax la wadaagnayna dhibaatooyinka jira waan taabsiinay marka kulley dadaalka iyagu kaasuu u badnaa sanadka gudihiisa arrimaha iyo qadiyada awdal ka taagan way fiday siyaasiyan adduunkuna wuu ogaaday wayay waxaan doonaynaa wax kaa weydiiyo safaro dhowr ah oo iska kala dambeeyey ayaad geeska afrika ku kala bixiseen safaradaasi ethoobiya jabuuti soomaaliya magaalada muqdisho aad muddo joogteen dad badan oo dhalinyaro ama gudaha joogay waxay naawilayeen bal in geedigaasi aad gudaha lagu furi doono laakiin markii aad soo noqoteen aad qurbaha kusoo noqoteen dad badan baa si kale iyo hadallo kale waxa u dhigay maxaa idin diiday markii aad jabuuti joogteen oo xadka joogteen bal inaad isku daydaan inaad gudaha u gacanaadisaan ugu yaraan aad wax un ku biirisaan talo iyo tusaale runtii aadar waad mahadsantahay waa su'aal fiican weeyeen oo muhiima waxaan hubaa oo ururkan intuu bilaabmay xiriir badan oo gudahaan bilowgiiba la galay baa jira oo dhaqdhaqaaqan ka samaynay oo dadka iyaga qaarkii ay gudaha galeen ilaa haddana gudaha ku jiraan oo ilaa hadda aan ognahay dad badan oo nala shaqeeyay inay gudaha joogaan
qadiyadani ma aha qadiyad bannaanka kaliya ee taagan. Waxaa sii jira oo one of the limitationska dadku dareemaya ay tahay oo undeniable ah oo runtii la iskama indha tiri karo, burburka ku dhacay ummadayada iyo kala qaybinta ku dhacday dadkan iyo lahaanshaha dadkan la yeeshay iyo afkaartan dhowr iyo soddon hay'adeed iyaga qudhoodu ay ku kala baaheen, taasaa qudhayaduba haddee u tirinaynaa inay tahay in qadiyadu baahayn laga gudbo waqtina qaadan doonto. Wayahay, waxaa jira dadka ku dhaqan gudaha gaar ahaan gobollada waqooyi galbeed iyo awdal hogaanka hogaamiyaha u tahay, si aad sheegtay muddo dhowr iyo soddon gu'a ayaa waxa ay ku dhex jireen hagardaamo iyo dhibaatooyin uu maamulka Hargeysa u geysanayay. Dadka in badan oo ka mid a waxaad moodaa inay niyad ahaan u burbureen laakiin ay sugayaan cid diiqada kasoo saarta. Haddana waxaa loogu daray wax la yiraahdo doorashooyin oo dadkii wax mala awaala ayaa lagu soo dhex tuuray. Halkaa markaa rajo badan ayay dadku qaar ka qabeen Outer State Movement inay dadkaa ka dhex saari doonto walaahowgaasi. Arrintaasi maxaad ka qabateen, maxaas idin ka qorshaysan? Weli dadaalka runtii aan wadnaa. Dadku dee horta wixii dhaqdhaqaaqihi hadda siyaasiyan meesha ka jiray oo aada mooddo in ay ku biireen dad kalena hadda kusoo biireen, uma seeke in wax weyn laga bedelayo oo dadku marka halkana joogaba waddankana joogaba hadda siyaasiyan oo kacsan yahayo doorashooyin baa ka socda. Siyaasad marka la galana dadku waxay ka bilaama xulufa iyo arrimo badan baa ka dhex bilaama. Waxaad moodaa qadiyadan horey ka hadlayay dadka iyaga burburka ku dhacay, daawrashooyinkan hadda dhacay inay sii kala firdhiyeen oo wuxuu hadduu dhagax ahaa uu dhowr dhagax noqday. Qadiyadna dhexmarinteedu markaad ummad u dhiibayso waa inaad hesho meesha aad ka gelinayso. Marka xitaa kuwii aan lahayn waxbay ka bedelayaan qadiyada oo ummaddan madax bay ka noqonayaan, baa iyagii ka qayb qaatay inay kala fadhiyaan oo mid walba xisbi yar iyo reer hebel iyo balaayo la soo galay. Marka waxaan filayaa anigu runtii qadiyadani ma joogsanayso, qadiyo dhibanaysana maaha. Halka hadda ay taagan tahay inay kor uga sii kacdo mooyaane, marna hoos uga soo noqon mayso. Waxanna waxa weyn waa wax iska tambareeriyaho, waan arki doonaa halkay ku dhammaato doorashooyinkani, waa ka hadli doonaa. Laakiin waxaan filayaa dadka iyo way miyirsan doonaan, qadiyadana waa usul noqon doonaan. Waya, doorashooyinku waa iman doona. Waxaan doonayaa wax kaa weydiiyo safarada aad ku tagteen Geeska Afrika. Runtii sida aad sheegteen waxaad soo gunideen ama aad soo adkayseen isbahaysiyo, waxaad tagteen maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka Khartoum State, halkaasi madaxdii si wanaagsan baa laidinkugu soo dhaweeyey. Qadiyadii halka aad geyseen halkay ku dambeysay, maxaase kasoo nasacad? Waa su-aal fiican. Waa qadiyad runtii aad iyo aad dadku ay noogu qadariyeen tagninka aanu tagnay halkaa, sababtoo ah dadka halkaa aanugu tagnayba waxa weeye dad aanu isku qadiyannah, waa dad aanu isku duuni wada saarayn muddo oo ahayn hadda wax bilaabmay taariikhiyan dib marka loo noqdo. Dad runtii wadaninimadu ay walaalaysi wey oo horeynu ognahayo labada dhinacyadu kulleyba isticmaal unbay la dagaalamayeen. Marka in terms of fahamka qadiyadda iyo dhibaatada ay leedahay marka ay noqoto, waa dadka ugu dhow oo runtii aanu fahamno weeye, taasayna runtii aan ugu mahadnaqaynaa inay nala garteen oo nagu soo dhaweeyeen. Raad baanu kaga tagnay, raadkaasina maanta wuu shaqaynayaa. Maanta aan kula hadlayo wuu shaqaynayaa. Waxyaaba badan baa jiro oo dehaddee annaga noo daboolan, laakiin runtii arrimaha halka aanu geynay hadda qaarkood way bilaabeen shaqadoodii. Wayahay, waxaan u imanaynaa waxaa loogu yeero doorashooyinka ka socda Somaliland ama gobollada waqooyi. Waxaa jiro dhowaan arrin ama kaa ku noqotay guud ahaan bulshada reer Outer State iyo ummadda Soomaaliyeed, dad aqoonyahanaha oo runtii laga filayey inay siyaasadda iyo haykalka iyo hanaanka bulshadani tolaan ama ay himilada ummaddan ka shaqeeyaan, ayaa waxay ku biireen waxa loogu yeero Somaliland oo gobolkeedii dhacay.
رجاسي رج ميسان له هايين مركب كواد محاد إسلام ده هاي أو أي كسر بيرك كران سومالي لأن ما كاتري أنا وارين ليابله ولا أنا هذا الواحد محسن تاعي وارين ليابله إن حالة أودل إن هولا بدل ما تقاوتي نفط على هولا بدل ما تقاوتي شيء مدة كهل لي شيء كراسيس كهل كهك تاعن ما حمد عصب دبتوين كدت كسو مري يكون قاوتين هالنقطه سياسه دوك حماته هالنقطه ان بهدلات هالنقطه ان دد سو بربريي وحل يراهو قرن او جيري او قرن سوماليد او جيري او صبرتي لها او اي كميد هاين او دغاخدا اي لو دسي كميد هاين intee burburiyeen intuu dhagax meel istaagay yiraahdo inta kale waxbaan xukumayaa ictiraafna waxaan ku doonanayaa inaan dhulka iibiyo dadka meesha joogaana wax micno weyno ka weydiinayaa ma jirto runtii fikirka aan dadka iyo gaarsiinaynaa aan isku daynaa waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo freedomka waxa ugu horreeya safarta baa ugu horreysa waa inaad madax bannaan tahay marka hore markaas aad garan kartaa maxaad xor ku tahay maxaad xor ku ahayn maxaad qabsan kartaa maxaad qabsan dadka waxa la yiraahdaa xorriyad baad haysataa ama way yiraahdaan oo ku hadaan guri buu dhex fadhiyaa xor baan haystaa buu leeyahay halkaas uu soo baxayaa gabadhiisii baa jeel ku jirta inankiisii baa jeel ku jira isagoo afka kama hadli karo qaar ragga hadda waxaa gaadhay heer gabdhihii samaroon ee halkaa kacay ee diiday waxan raggii qaba intoo loo dareeraa soo dila xaalba halka halkaa maraya in ay hadda aynu aragno yacni raggii alla lahaa waxaan waxbay ka soo saarayaan adduunka soo maray ku koray qarannimada ku koray wax ku bartay ka soo shaqaystay inay hadda ku biiraan ummadda wixii dhibayay ay ka mid noqdaan oo xal u arkaan inay ku biiraan waxa weyn warguri hadduu dhisan yahay oo nin la hidhistay intaad gasho dhagax intaad ka saarto adugu dhagax ma gelin karti gurigaa dhagaaxda ku jirta kama midtihi guriga qaaxa lagu soo dhisay mamaanad garan way dhagaaxda ku jirta kama midtihi dhagax la hor dhigo oo lagu maaragtay qurxiyo oo rinji la mariyo waad noqon kartaa dhagaxa marka la qaado oo la tuuro adiga micno weyn maalaha mid kale aal keeni kara daahir riyaale wuxuu ku galay nasiib buu ku galay meesha laakiin waa lagu dul ilaalinayay wuxuu ka bedelay ma jirto inuu wax ku yeelo dadka maaha marka waxaan u socdaa waxa weyn maxaa ii soo baxaya oon leenahay dadka kani mase xukumi kara waxaa la odhan jiray ingiriisku markuu kacay ama soomaalidu markii uu isticmaarku ka kacay iyo haddii wey waxaa lagu xantaa dadkan afrikaankaaba isma xukumi karaan guri haddaad u dhibto way isku dilayaan dhaqaalaha haddaad u dhibtan way cunayaano way xalayaan waa imageka ka baxay afrika specially maragtay intii isticmaarku kaca waxaa la yaabla marka dadkii ah tuhmaysa islahaa war dadka kani qadiyada qarannimaday garanayaan inay dad aan qaran uba qalmin ugu yeedhan qaran waxaad maqlaysaa rag kula qaranka badbaadinayna qaranku waa kii qaranku waa kii war waxa kani waa qabiil idin xukuma idinkuma noqda qabiil oo isxukuma oo ka noqda ummadda federaalka ee soomaalida ka mid noqda qaranka ku biira kaa sheegta laakiin midaynaan waxbaba ka bedeli karin oo aydaan ka mid ahayn oo dhowr iyo soddon sano lasoo taskareeyey oo dadkiinu halkii ugu hooseysay levelkii ugu hooseeya sosaatiga ay ka galeen inaa idinku ood suudharsita tidhaahdaan haddaan tegaynaa anaanu ku biiraynaa is a question maxaad aragtaan maxaa sidaan waxaa igu kalaa inaan isweydiiyo su-aasha odhanaysaa okay waxay bay yidhaahdeen istadi baanu samaynay oo dadka iyagaan dirisnay waa su-aal u baahan in horta la weydiiyo dadkani waxa ay dirseen waan ka hadli doonaa
لكن أوت كم كهو هدو يهاي حسبيا أنو كلا دارا أو نبربرية ركبة هير بي مريان يعني جيل بكو ينتهي قادان إيبينية أنو حماركا ونسلا يهاي وما دا يدو هالكا إيتاين تهي وما باهنا إنتهي لغو سيكلا قيبيو waxa hoos u dhigana anuu waxaan qabaa horta wax weeye oo kugu daraya qodobka kugu daraya very important wax weeye weeye nimanka kan cusubi way ka khatarsan yihiin odayaashii hore u lahaasin jiray way ka khatarsan yihiin why a system kan sida ay u galayaan ma hawdigi boqolka dollar loo diri jiray noqon jiray ma waa niman la yiri shaqo taga oo shaqeeya oo wax bedela oo wax qabta oo dadka lagu isticmaalay marka taas waxa weyn taxadir weyn baa ka qabnaa ummadayna waxaan doonaynaa inaan ku baraarujino oo ragani waxa idin soo sidaan ma jirto baalan baa u furan adduunka nin walba account baa uga furan oo ka yimaadeen lacagahii ay federaalka soo qaateen ma qaar ku jeebka wali ku jira maxay sidaan keenayaan oo kale marka ummadana in lagu baraarujiyo la yiraahdo warka tooso oo dhalinyartayadii iyo dumarkayagii qaylinaya ee suuqa joogay ارسال سكوت علي سي حقي مرين حقي جاي ما كان حقي كي ما دي بناك كسو ودا كلام ودا تاسا كو شي غس ان ان جوجين ملها وخ ير باد هدا تري سو ميد يلبا كو كو ما باي ديغان ددك او 91 كي يي جوغي وا لا يقانا لكن بدا كو بنانا دنا ريرو هوغي دكتن لعغو هوغي دكتن ام كانا وخي او ريتار غروبين ان ددك لو صعبيا way aan waxaan doonayaa inaan wax ka weydiyo aqoonyahankaasi u digan rabtay inay xisbiyada Soomaaliland ku biiraan su'aalo badan oo dhalinyarada iyo dadka kale ee indhiyar garad Sweden waxa weeye ragasi ma aha rag ay baahi geysay meesha oo waa dad bangiyadoodu buuxaan aqoon iyo dee waayo aragnimada dheer leh caalamkana ka soo cabisaad sheegtay marka in ay maanta ku guriyaan noqdaan meel dadkooda lagu silcinayo oo ay wali waa qaarkood la leeyahay dhaqaalahoodu bay ku bixinayaan in dadkoogii la sida loo baahdilo maxaa ku kasbi kara ayaad isleedahay adigu garashada aniga waxay la tahay in my short understanding of all this ninka wax ka suurtoobaan maanta oranaya waxbaan arkaa oo hadda miiska wax keenay ma aragno laakiin waxa ii soo baxaysa in ay inagu yar tahay haddii reerkan galbuursiga la yidhaahdo muddo wuxuu ka maqnaa waxa la yidhaahdo governance inuu isxakumo oo xakumo iyo muddo ka maqnaa inuu shaqeeyo mooyo shaqaalaha warniku hadduu askari yahay which is the case Soomaaliland aan ka tagen oo qabs ku qabsado he does what he knows wa askari oo ku dili oo ku xiri oo ku dhici oo ku haysanay that's what he knows ninku hadduu yahay nin soo maray maamul soo maray oo gobol soo xukumay oo waddan soo xukumay marnaba oran maayo waxa ka suurta galaysa xisbi yar baan samaysanayaa oo dadka uu ku burburinaya marka waxay naga maqan fikirka ah wuxuu raggu ka raggani waxay ku dhici laayeen way shaqo tagayaan this is the thing way shaqo tagayaan oo cidda oran doonta waraaqdan qaado oo miiskan geey warqadan qaado halkan geey that's the all they know lacagta qaado tiri laakiin governance wax la yiraahdo rag soo maray maaha midkood oo the matter that hada habadna meesha ku mabtay dhiig cabaysa intaasina waligood governance shaqada ku noqon marka waxaanaga maqan wax weyn sida la isku xukumo waana taanu baahanahay in umadeenu ku soo noqoto inay xukumaan way yahay aan waxaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo kale بروفيسور احمد اسماعيل سمتر او رنتي سغونا مدائما كان جوغي ان هرغيسه iyo nawaaxiga ama Soomaaliland joogay en ayo oo dadkuna ay u han weynayaan lafteeda oo wax badan ku dheeda laga sugeeyay ayaa waxaynu aragnay in washamsi lagu qaaday oo la gardaameeyay oo xisbigiisa lagu qabsaday oo dhalinyaro lagu kiciyay haddana meel walba runtii sida looga qeyleeyo qodobadii dhowr cishkool uu ka jeediyay qeyriyada boorman waxa kamid ahayd inuu ciil hayo ciil gaamuray oo doonayo inuu soo baxo oo dadkiisa wax u qabto marka aad sugeysid kartida aqoonyahanka hadalka ciil baa haya iyo waxa meesha yaala maxaa ka soo bixi kara well k
كلمة عيل باي هي I think we have waiting this is the end of أحمد ما قالت بروفيسور and قلت يبو تابت and إن بدل ما لش غيي بروفيسور سمتر إن بدل ما شيخ يسمي تولكي من قوة دي شفي and حمر مركو تيجي يي تولكي وها أنا قلنا واحد مثل نبوري ما وشلك قبلنا تيجي حسين سمتر مين كان ليه لحظانا وحي آذين حسين وسمتر تولكي كبعدنا واكيد ويدو وصونا قوي يسوق أو حمر نعدل يوصونا وي ووح كم قناع مرايد أم بو استعجل وو أركي ويس أركي أم سيتويشن كون بأوصل من بناء أنكو هدان ووح كان كل دحترين ودناك كتاعي أنت مركز دح قشاد أركي كرتا مركز صونا قوي بروفيسور أحمد وحن قلت جي وحن دكان أنا هو يوستن وحن كلي بروفيسور don't go there don't go هرجيس وي نمتعلمات هاي شرف بالله ده هاي واحد كهذا شو يو ناشيوناليزم كان يو قد يدنا أدوات دو إعدادك كوكبرت هاي يو هلك وما تدري إسكو حكم تام حمر تاني بهرجيساتك هذا اللي إسكو حكمه for the last 37 years ولي بوه كمان قرين وي بوه لقى قرين ما دخرين صح يبقى نير تايم إن أدو فهمت واحد بعوض قفز كوتو أو شركة وكتشرو هيفولين بروفيسور كمارك هادو فهمي إن بدن وان لا تلني هادو فهمي وحو ما أنت هو رسول هرجسك هدقي هرجسك هم تيجي ولاي بربرو كدقي بربرة ديانة خاصة لوجو دري وتركي كسوق عادي هذا جاي ده سير لوجو صوب حي سو مولي قاعد تيجي he missed that opportunity mar walba uu ka soo horjeeday taas uu xunaan u qabil ma rabo inna kuma yadaani sidii inuu qabil rabo laakiin it is what it is marka maanta yaa tii hore ka horreysay halkan aan shirka ku wada galay uu noo soo ag fadhiistay uu anuu yeeray uu fadhiyay leeyin ayaa wuxuu ku beeray audio scene move uu ka cabanayay wartolka wada ag fadhiistay ku way what did you do wrong marka wax way qadiyadu maanta halka ay taagneyd shalay isoo arkay laa yey maanta ku dhacday way it is too late for my friend inu ku daalo en wayahay waxaan rabaa inaan wax ka weydiyo su'aalo badan waxa jira dhalinyaradana soo weydiinayaan en aqoonyahanka gadaboorsi meel uu joogaba waxaad moodaa inuu kari laayay inuu waxa halka isaga u danta inuu hoos u eego hadalkaaga waxa kamid ah bulshadan in badan ayay ka maqneeyay hoggaanka marka ma wax la soo oran kara waxa saameeyay arintaas uu gumaystaha uu dhidubada u taagay ee ah dadkan inaysan ismuddo is maamulin mise dadkan iga is yeelayo oo aan doolin inay umadooda hoggaamiyaan I think it's the former waxa weeyeen maamuladi soo maray dur اللي هو الهاجمي او ما هو اللي هو الهاجمي ادون كد كل دونا وقت قلت له ما هي لكن استعمار في دوك سوق على عبادتك كل سريسي او دغال لا انه لا قال استعمارك يو ان سيدا نغه هرتغنين وديني ان ان لا دغالنا او دولكن وديندو وخي كيمد واي نغه دحن وحين نقطه ان مركا لو عدادي هوس لو دو waxay noqotay in maamulka soo la sameeyo gadaal lagu mariyo waxay noqotay in cid kale lagu dhigo maamuladii marka soo maray warunta inteenii madax la kacdayna amba uu xiray ugaasiyadeenii ba kamid sagaal burburiyay sagaal jeelalka u diray aakhirkii waxa uu dhiibay qofka loo inagu sheegay inaynu nahay basaas saajin hadaafin baynu gaarnay iskuulada dadka kama inaan dabayn adayna kama horeyn dhaqaalaynu lahayn beeraynu lahayn baahinama hayn maxayse ka maqnayn governance-ka ka maqnayn
governance ma ismay inaan maamulinba cid kasto cid kale la ino soo diray maahay waxa garanayaa waqti hore oo allahuna xasee haasha abib loo soo diray in awdo oo mudaharaad diganay ka xiraade kabari ka yimid laakiin oo barkii safii marka dadkeena waxa ka maqnaa intii damara macallimiin iyo waxay noqon karaanin bay noqon dadka cadaho lacagaha soo celiyo oo dhaqtar baa loo diray lacagta barku soo celinay dadkaas aan noqon walaa inagu shaqeysta marka waxaanu ka maqnayn intii halka lagu jiraa la inoo fikiriyo sida la inoo qabsanayo baa laga fikiriyay ragii ciidamada inoogu jiray xidigaha iyo wax lahaa ee muuse ka sarreeyay xagee qabteen maalintii muuse inoo qabsanayay qol yaro boor may ku wada jireen waaqici lahaa inuu qori dhulka ugu yaallo wala dagaalami lahay isma xaku waxa inaga maqan damaca isxukuumadda inaga maqan and that's why we are here wayahay een gabagabadii barnaamijkeena ku saqeynaa mudana waxaa jira arintii MOU ga weli way taagan tahay Ethiopia weli goodinteedii way wadaa muuse dad badan waxay leeyihiin ama la filayaa inuu ku soo noqon doono maamulka Soomaaliland hadduu ku soo noqdona heshiiska uu sii socon doono gaawdu sidee ahaan maxaa dadka u qorsheysan arintaasi marka laga yimaado xiriirkii aad la sameysay dawladda federaalka iyo Djibouti idinku maxaa dadka u qorsheysan hadii arintaasi dhacdo waa dagaal simbol waa dagaal muuse wax kale ma yahay waa dagaal dadkana u diyaar garoobayaan inay isdifaacaan wayahay inay ka sugaan wanaag kale iyo in dabadooda la qaadanayo inay sugaan ha kala doortaan eeg nidaamka dulmiga wada waxa ku khatara runta waxa ku khatara resistance-ka haddii uu taaka waayo wuu kugu sii dul soconaya which is a case khatuma qaado shalay halkay joogtay iyo maanta halkay joogto muuse magacantu uga dhiibe khatuma maya marka reality-ga ku toosan in dhulkooga la qaato in halkan hadda joogaan lagu iibiyo iyo inay kacaan hooyada laascaanood joogta ee itimi ay ugu tiri warkin bii waaya dagaalama waxay ugu tiri inaan kayga washanay toban jira qori baan u iibiya tiri hooyu aniga idifaac hooyada boorama joogtana ina kayga dee guriga hadday ku haysato yaa difaaciya marka wax weyn no doubt about it dawladda federaalkiihii way hadlay they will talk laakiin reality-gu waxa weeyen haddii dadkeenu diyaar garoobi waayeen inay difaacaan and everybody will tell you amba xamar tag amba Djibouti tag amba Ethiopia tag meesha kaa doonta tag haddaan adigu isdifaacin cidna ku iman mayso wayahay su-aalaha ugu dambeeya runtii bulshadana weydiinaysa waxaa ka mid ah imika waxaa aada loo buunbuulinayaa xisbiga Wadani oo hadda raggii aan ka sheekeynaynaa dee aqoonyahanada ay ku biireen dadkiina qaasaawo salaf geliyey iyo salow geliyey ma aaminsan tahay Wadani inuu oga ilka qabow yaha kulmiye ummadda reer awdal maya maya Wadani ma wax cusub ah muxuu yahay cirka ka soo dhacay ba wadani waxa weeyin dad baa haysta oo leh reer baa leh anu dadkan gudurti waan la yaabana xusbi aad leedahay oo haddii aad meeshii kaba quusan weydo aad leedahay tiro iyo tayo aad rabta inaad wax ku qabsato oo ay the only way to do this ay taa kaa tahay which is not the case way ka maqan tahay dee oo waa adiga arkayo oo way iswada eryanayaan haddayse tahay qadiyadu wadani baa wixii soo siday waxa weeye inuu nina waxba haysan ilaahayow meesa ilacba odhan jiray oday carab oo dukaan la haysan jiray ilaahay isaga waxsi waxna siiye mogtahay waxa weyn gadabuursi waxay leeyihiin ilaahayow wadani waxsi hana siiyaan it doesn't make sense war haddii aad wax rabtaan xusbi samaysta ma samaysan kartaan maya ma samaysan kartaa sida tan aad tihiin baa sheegaysa inaan xusbi samaysan karin kartidaa ma lihiina mar horaa laydin burburiyey oo laydin kala qaybiyey you're not aware of it
marka xusbi wadani la yiraahaan dad gelinayna waxa aniga igu dhalisay su'aashi oranaysa walaalahay oo anigu ma question gareynayo their ability to design a study oo wax ku qoraan laakiin wax weyn inay yiraahdaan study baa samaynayo waxa raadinayna dadku wuxuu rabo riya awdalo maxaa ka maqan if that was the question iyada ku dheela u baahan in la redefine gareeyo riya awdalo waxyaabo badan baa ka maqan haddii rabaa inay xalilaan wax maaha waa waxyaabo badan wey waxyaabahaasina mid walba in sideeda loo dasay u baahan tahay su'aashu maxay ahay objectiveku muxuu ahaa outcomeku muxuu ahaa sambalinku sidee buu ahaa dadkay wax weydiiyeen waayo soo annaga suuq arkayna hooyadii taagan tahay waxaanba ma rabna leedahay soo ka inankii xaqiiq qaylinaya wax dadka la sambal gareeyay maxay ahay marka wadani nimankan u socda waa nimanka shaqo tagaya nin walba wasiir yar iyo wuxuu doonanayaa iyo wasiir ku xigeen buu raadsanaya maaha wax kale nothing more wayahay isla su'aashaasi su'aal ku sidkan baa jirta oo hadalladii aqoonyahanka gaar ahaan dr bayle waxa uu yidhi waxbaan isla meel dhignay annaga iyo hoggaanka wadani waxbaan ku heshiinay marka waxa ay ku heshiiyeenna dadka looma tusin loomana soo bandhigin maxay noqon kartaa waad isleedahay waxaa lagu heshiiyey waad mahadsan tahay waa su'aal u baahan in laga jawaabo haddaad dib u noqotana qadiyadda awdan maanta halkay taagan tahay su'aalan laga jawaabin bay ku timi oo waxbaan wada leenahaya waxbaan ku heshiinaya allah u naxariseen ninaanu anaqaaniba wuxuu odhan jiray kelmadda wax waa inu laga saaraa soomaaliga wax badan bay ku fadhiisataa marka waxa lagu heshiiyey dhowr iyo toban sano ka hor ee ilaa hadda la garan laayahay waxaan meel dhignay waa in ummadda ay la fadhiistaan waxa aad meesha dhigteen ciyaa leh iyaa gooyey iyaa saxeexay maaha waxbaan tomaninoo meel isugu yimid oo wax isaga qorqortay hadday waxaan ay meel dhigteen inay shaqo tagaan tahay iyo waxaan ay meel dhigteen hadday tahay inay wax weyn soo sidaan anuu dee ma kala garan karaba marka waxaan meel dhigay dadkii gooyey hooyadii iyo inankii iyo odaygii gooyey dadkan banaanka jooga ee ummadda ka mid ihi qowl kelmad bay ku leeyihiin iskuullaan dhisnaa dhaktarnaan dhisnaa waxmaantaraad ummadda qaybaan ka nahay soo maa iyaa wax ka weydiiyey marka waxa weeyaan waa deceiving markaad eegto in qofku yidhaahdo my friend yidhahdo waxbaan meel dhignay what is it show us wayahay gunaanadkii ayaan ku jirnaa mudane baaqa ugu dambeeya dadkaad hoggaanka u tahay aad u direyso qurba joog iyo qolqol joog muxuu yahay wallaahi aniga baaqan hadda u dirayaa wuu ka duwan yahay kii aan u diri lahaa a year ago waxaan fiili lahaa in dadku markaan eego maanta iyo dadku siduu shalay ahaa inuu dadku waxoogaa isku dhawaabaan moodayay dadka iyagoo burburkiisa wax ka qaban lahaa qadiyaddu waa meel ummadduna waa mid qadiyaddan sido ummad baa leh ama banaanka ha joogaan amba gudaha ha joogaan iskama socsocono uune waxaanu samaynaa observational study baanu samaynaa mararka qaarkood waxbaan qoraa su'aalaan propos garaynaa waan iskaga jawaabnaa waan aragnaa dadka iyagu waxaan ma rabaan systemkan ma rabaan laakiin waxa hortaagan ee ku khasbaya ee caqabadda ku sii noqonaya kolba dhallinyarta iyada iyo hoyooyinka waa nimankaa wax garadka sheeganaya wey waxaan leenahay warbihi waaya dadka ku hor dhaqaaqa ama ku haga meel hagaagsan oo wixii ka maqnaa u raadiya
oo iridaha ka xiran u fura waxa lagu oranaya maxaa xamar ka doonaysa nobody is going to xamar xamar laakiin waxba ka hayaan xamar waxa ka jooga daqaal ka hayaan magacaaga lagu soo qaato kan kula xamar waxa ka doonay ma qaata adna ku diida xamar waxa ka jooga xildhibaano iyo odayaal iyo dhalinyar ku hadashay ka jooga حمر وح كاجر قرن با كاجر وجاهورين كان قرن كن قرن نمادو ماها ريهب ماها هكا ايجن حسن شيخ وحا وسمانيو هكا ايجن قفك لو وحا وسمانيو قرن نمادو و نيشن ليدا سومالي او وين او كمت هاي او الهي كاردقاي او كتاريخ وين او دلو كتاريخ وين تهي هرقيسا مامل كاسي نمي جوغا ما حكومي كرا أودل وخلط أودل ويكا تاريخ وينتهي إنا وحود دونتان نين هرقي سيكو وكان تدك يغو حالينا كاتوسا نكستو شارس محمد جدا بورسيس يتو وشاقاتا غينا وحي دين سيو شدا ميجوشتو إلا إذنك وحينا الله سو نقطان إنا مدحويني هنا دورتان إنا دقفنر كيسا دورتان إنا دوليسي هنا دورتان إنا دكدي هنا فورتان ina tareedki ma la samaysan cid aad doota adduunka jayna tii kartaan meesha maxaal la idinku tijibaya oo la oranaya Itoobiya waa iyan ka iibinaya nimanka halka maraya nin ku dhaho MOU ga diiday oo ka soo horjeestay ma jiro what does that mean they are in line with this and system ay leh heshiisii qaar kood way ba saxayba marka muxuu asa wax ka sugnaa marka oo waxa weeye dadkayga waxaan leeyahay war arrim way si adkaanayaan laakiin waxay noqon doonta aakhirka in ay idinku gacantina kula soo noqotaan waxaad xaq u leedahay aad iyo aad baad u baahsantahay inta aan ku soo afmeeri doona barnaamijkeena gaarka ahaa maanta aan ku wareysanayna rutii hoggaamiyaha dhalqaaq ah Ustaad Mudane Dr. Cali Ibrahim Bahar su'aalo badan oo dhalinyaradu soo weydiinayaan baa jira laakiin barnaamijkeena xiga haduu Alle yiraado ayaanu ku soo bandhigi doonaa مدن أديت بنكو سلام من الدعوات يا شنا وحلا نهاي أديت بدون مسنتين. أدا هو مهنا قيا دت كنا وحلا يا هاي قد يدو يدك يدش.